kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhawaada wareysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah ergayga gaarka ee qaramada midoobay hay-adda UNHCR u xisaaban arrimaha qaxootiga ee geeska Afrika, Ambassador Maxamed Cabdi Afey, horena igad uga ahaa wakiilka Soomaaliya. Ku soo dhawow Maxamed Cabdi, Universal TV, waxaan jeclaan lahaa maadaama aad hay-adda qaxootiga maalmahan waxaa aad u socday in dadkii kaararka shalay faraha qaxootiga Kenya ka galay ee muddo ku xarimnaa in dib loogu ogolaaday, bal waxaan rabay in xoogaa faahfaahin dadkaas marka hore qaabkay ku galeen iyo cadadka guud ee tirada intay leegihiin si dad badan ay u ogaadaan. Waad mahadsan tahay Cabdi, adiga oo telefishinka Universal. Soomaalida Kenya xerooyinka qaxootiga ka diiwaan gashan, maxaa yeelay qaxootiga dad fara badan oo ka diiwaan gashneen ayaa caasimadaha waddanka ku daadsan oo si iskood ku nool, laakiin dadka xerooyinka qaxootiga dhadhaab ku nool oo midda keli oo hadda Soomaalida u badanta ay tahay, inkastoo kuwa kalena ay joogaan harada Kakuma, waa 250,000 in ka ziyaada waay inta diiwaan gashan qaxootinimo u diiwaan gashan. Dadkaas qaarkood bas intooda badan waxaan oran karaa waxa weeye dadkii waalidiintooda qaarkood ay ku dhasheen xarooyinka, mase dadka iyaga xarooyinka qaxootiga ku dhasheen. Intuu dhacay burburka Soomaaliya 1991, waa 30 in ka badan hadda dadkaas ku nool yihiin. Intaasna waxaa ziyaada ah dadkaas in badan ayaa weliba haddana ku dhashay xarooyinka qaxootiga. Marka inta ku nool bishaba intaasoo kusoo kordhismayso oo dad cusub ah oo ku dhashay xarooyinka qaxootiga. Dadka iyaga ah oo 250 ziyaadada ah oo muddada 30 ku noolaa xarooyinka qaxootiga dhadhaab, waxaa ku jiray oo ka mid ahaa dad iyagana Soomaaliya ka soo kaxin, laakiin duruufooyin iyaga gooni ku ah gudaha Kenya dagaamada xeereeya qaxootiga, harada qaxootiga dhadhaab, dad dhibaato nolosha intay ku adkaatay iyo mise abaaraha keenay mise dhibaato kale oo faqiirnimo keentay soo galay xarooyinka iyagoo markaa raba inay ka faa'iidaystaan fursadda adeega ay helayaan dadka qaxootiga ah, mise iskuulka ahaata, mise raashinka la siinaya ahaata, mise caafimaadka ahaata. Caafimaadka dadka iyaga ah oo markaa waddanka Kenya u dhashay laakiin Soomaali ah, jinsiyadooda Soomaali ah, oo laga garan karin dadka kale oo Soomaalida soo qaxay, yaa muddo badan meesha ku noolaa ayaa caqabado fara badan kala kulmay arintaas. Maxaa yeelay ciyaalka ku dhashay meesha markay weynaadaan shuruucda Kenya ma heli karaan, maadaama ay u register gareysay inay qaxooti yihiin. Tacliinta ma sii wadan karaan, caafimaadka uma aadi karaan, socodka waddanka qaxootiga iyo waddanka uma tegi karaan. Dad go'doon ay noqdeen, dad waxay ku soo baxeen qaxootina ahayn waddanina ahayn. Saas la'aligeed waaba ku dhasheen, xarooyinka ku dhasheen qaarkood oo waalidiintoodiiaba soo galay bay ku dhasheen. Saas la'aligeed ayaa markaa olole waxaan qaadnay ah in la xaqiijiyo qaxootiga rasmiga ah oo dadka Soomaaliya ka soo qaxay, oo duruufooyinka Soomaaliya ka keenay cadadood inta la ogaada rasmiga in la ogaada. Taasaa markaa waxay keentay in tirikoob la sameeyo. Tirikoobkaas ayaa markaa waxaa ka soo baxay dad aqoonsigoodii is aqoonsaday iyaga inay yihiin Kenyan, islamarkaasna rabaan inay kusoo noqdaan Kenyanimadoodii oo ku lumiyey markii faraha qaxootigaha laga qaaday, oo marka ilaa registration exercise la sameynayay ay ku noqdeen dad oo qaxooti ah oo weliba oo Soomaali ah. Dadkaas waxay dhan yihiin cidadooda ilaa 18 inta isdiiwaan gelisay, markay dareemeen inay culayso badan ay kala kulmayaan inay marka ka laabtaan ay ku noqdaan wadamadii deegaanadooda ay ka imaadeen. Laakiin dowladda Kenya marka arrintaas way iska dhaga adkaysay, mayna aaminin, way cagajiideen,
marka afar sano hadda soo dhaafnay ayaa waxaan bilaabnay abaabulka dadkaas lagu caawinayo si marka anaga hay'ad ahaan marka dadkaas laga saara diiwaangelinta inay qaxooti yihiin cadadii rasmiga ahayd oo noo soo baxday waxay nagu caawinay inaan olole u sameyno olole la yaqaan oo ah olole ah dhaqaale aruurin masana dib u dejin u sameyn oo waddan kale loo dejiyo oo dadka bixi lahaa marka haddii aan ka saarna dadkii kor saarnaa dadkii qaxootiga ahaa waxaa soo baxay marka cadada rasmiga ahayd oo marka soomaalida dhabta ah oo qaxootinimada ku joogto oo u baahan marka in loo doodo muddo badan ayna ugu qaadatay aad iyo aad ugu faraxsanahay hadda dhowr iyo soddon sano kadib afarta sano ololihii aan bilaabnay annagoo la kaashanayna madaxda deegaanka laga soo doortay kenyaanka ah annagoo la shakeysanayna gobollada wajeer iyo gaaris labada gobolo oo dadka ay aad ka soo galeen ayaa waxaa noo suurtagashay dowladda kenya inaan ku qancinno inay dadkaasi loo celiyo sharcigoodii kenyaanimada ahaa isla markaasna annaga hay-adda nahay aan ka siibno inay yihiin dad qaxooti ah ha marka hadda wiig isbuucan soo dhaafnay waxaan u dabaaldegaynay dadkaas ilaa iyo 14,000 oo iyaga ka mid ah marka inaan u helno fursad ah inay la noqdaan diiwaan sharciyadooda noqdaan muddo intee la'eg marka dadkaas qaadanaysaa deegaanadaysa u badan yihiin markooda hore ay ka yimaadeen maya dadkaas waxay ka yimaadeen deegaanka wajeer iyo deegaanka gaaras labadaas deegaan labadaas district ayay ka yimaadeen weliba deegaanka gaaras ay u badan yihiin dadkaasaa markaa waxaan sameynay inaan xaqiijino inay wadaninimadooda ay lasoo noqdaan si markaa xuquuqda ay kuleeyihin kenya ay u helaan maxaa jiro fursado ah ay heli karaan dadka qaxootiga rasmiga ah mar haddii la ogaado la diiwaangeliyo tirada cadadkooda la ogaado hadda ka horna ilaa laba mar dowladdu ay tiri waa in ay dib u laabtaan qaxootiyada oo wadamadooda ay ku laabtaan maxay fursado iga helayaan hadda qorshaha wadaan maxay ka faa'iidayaan dadka qaxootiga rasmiga ah horta dadka qaxootiga rasmiga haddee nambarkan qaxootiyaha oo muddo badanba aan rabnay nambarka xaqiiqada inaan ogaano marka dooda beesha caalamka oo annaga marka aan u hadlayna qaxootiyahaas madana taakuleynta aan helayna waxaan helaynaa cadadii qaxootiga rasmiga ahayd marka hore waxaan helaynaa cadada qaxootiga ah iyo dad zaa'id ku ah dadka haddaan ka saarno cadadii qaxootiga ahayd ayaa markaas ogaanaynaa marka waxay fududaanay cadada markaad ogaato haddii dad badan ayna ahayn oo mar ilaa hadda waxaan rab maxaa la sameynhayaa mar labaad rotricob in la sameeyo markii dhabta la ogaado waxay caawinaysaa in xal waara loo helo marka xal waara si dadkan markaa nidaamka hadda ay ku nool yihiin noloshooda in wax laga bedeli karo xal waara ay helaan oo mathalan waddankan kenya hadda waxaa la mariyay sharci 30 sano aan dowladdan kenya aynan diiwaan gelin oo ah sharciga maamulka iyo caawinaadka dadka qaxootiyaha ku ah kenya soomaali kaleena ahayn south sudanisa jooga eritreana joogaan ethiopiana joogaan dad walba oo magangeliya u imaada halkan oo soo doonto qaxootinimo sharci lagu maamulo mahoraan ma jirin sharcigaas marka wuxuu siinayaa fursad ah inay dadka qaxootiga ah oo diyaar u ahayn inay waddankooda ku noqdaan oo hadda ka cabsanaya duruufooyinka waddanka ka jira inay ku laabtaan inay ku milmi karaan mustamaca inay markaas dhaqaalihii iyaga la siin lahaa iyo kuwii dadka martigeliyey isku meel la geeyey si iskoolada ay mid u noqdaan oo isbitaalada ay mid u noqdaan oo maaragtay meelo badan oo dadka serviceska dadka common ku ah ay mid u noqdaan taasi markaas sharcigaas yuu caawinayaa marka tirada rasmiga markii la ogaada sharcigan aan haysano xal waara in loo helaa qaxootiyaha kenya ku nool oo soomaalida keli ahayn waa suurtagal tiradaas hadda faraha galay asalkooda kenyan sharci haystay
إن مكجران دت ككلو أجانب تأهين سومالد كلي أهين وكيف إذا استمجران؟ وين والبو إز ديوان قلي مثلاً هدونس أنت حد عن كهلا إن سومالي أبداً لكن وين والبو أسرع ود أسرع ودن كان كينيا ودا شيء إز دين وين قلي إنه يهاي خوتي طبعاً حي سومالد أقول سهل أنت وحوايا دت كساق حي دت كدجان كأه سرقوا على كرتمالة dad ka wada dad shay isku wada egihiin waa isku diin waa isku luqad waa isku suurad marka way sahlan tahay qofka kenyaanka ah oo soomaaliga ah inuu isku diiwaan geliyo dad in qof qaxooti ah waa gartay in deegaanada sadax arbaabta ee Garissa iyo Wajeer ee Soomaalidu ay degan tahay inta badan dad reer guuraha ku nool dad reer guuraga ahna markii roob uu jiro marba meel ay u hayaan raacan waa dad soconaay waana sababta keenaysa in qaxootinimada iyagoo Kenyan ah ay qaxooti u laabtaan ee hay'adina UNHCR waxa kaga caawisay ma jirta reer miiga ay mararka qaar ku abaaraha ay ku dhacaan hay'ada UNHCR ee waxa gooni oo dadka ku caawinaa laakiin waxaan caawinaa dadka qaxootiga iyo dadka martigeliye kuwa kamid noqonayaan masahadeen magaalada degaan inta xoolo ka soo dhamaadaan ee tuulooyin awoodaan oo tuulada u baahata biyo gelin mas iskoolada u baahdan afta ingiriiska waxa lagu yiraahaa host community support marka dadkaas oo degaanka u degan oo dhibaato maartay qaxootina noqonin laakiin degaanka qaxootiyaha ay ku nool yihiin xarumooyin ka samaystay walaal saarinay waan ka taakulaynaa maartay ilaa yahad waxyeelay u baahan yihiin hadda ka hor dawladdu laba maray tirid dadka qaxootiyada waa inay wadamadooda ku laabtaan iyada intay ku dambeysay looga haray dawladda Kenya dawladda Kenya dadka qaxootiyaha ku nool waxay muddo hadda 4 sano laga joogo ayay waxay ku dhawaaqday xarunta qaxootiyaha ee la xiray annaga marka hay'ad ahaan uma muuqanin arintaas arin suurtagal ah inay tahay masa macquul ah dadka durufooyinka kasoo cararay Soomaaliya weliina u arkay inay noloshooda qatar ay ku sugan tahay uma sahlana inay si fudud degaamadooda ay ku laabtaan soddon sano ardayda qaarkood iskuul ku jirta mise caafimaad gooni ay u baahan halkan mise meesha ay hadda iyaga kasoo tageen ay hadda suurtagal u ahayn inay ka helaan adeega dabiici ah oo loo baahan yahay marka anagu dawladda Kenya ayaan arintaasii ka talagalnay inay suurtagal ahayn inaan la xiri karin waxaan ku bedelnay in hadii xaraahdooyinka la xiraayo in loo xiraayo xal waara in la qaxootiyaha la gaara xalka waara masana gudaha waddanka Kenya xukumilmaan masana waddan saddexaad xal loo qaado masana waddankoodii ku noqdaan marka hadda sharcigan Kenya cusub ayaa wuxuu suurtagelinayaa in horta qofkii qaxooti Kenya ku ah Soomaali kaliya ee waddankan ku nool inay si xoog leh xoog tujuub ah waddanka loogu celin karin uu ka yimaado asoo dareemaya noloshiisa inay khatar gelayso marka arintaas hadda waxaan sharciga anaga la kaashanayna waxaan ku bedelahayna degaamooyinka ee meesha ay degan yihiin in la aqoonsi dhab inta la siiyo mujtamac ay la degan yihiin lala aqoonsada si ay ku helaan marka adeegii u baahan yihiin ay ka helaan meesha hadda ay joogaan laakiin aan ku qasbin inay qaxootiyaha xoog loo celiyo oo xarooyinka la xira taas waxay dhib saaneysaa iyana dhib ay ku tahay degaamada ay ku noqonayaan culays ay ku tahay waxa degaamada ku noqonayaan ee Soomaaliya ka soo qaxeen haddii ayna jirin iskoolaad isbitaal iyo facility ayna jirin ma suurtageli karta marka inaan qofkii dib ugu laabto waa gartay haddii muddo 30 sano ku dhawaad xariiqa ay jiraan adeegan hay'adda qaxootiga ay bixisay ka soo koow xaq ma u leeyihiin dadkaas in dawladda Kenya inay sii gudbaan wadamo saddexaad ay u gudbaan marka laga soo tago inay ka mid noqon karaan deegaankii oo dad Kenyan maadaama ilmo ay ku sii dhaleenba xaquuqdaas ma leeyihiin xaquuqdu way leeyihiin waan xaquuqdaasna xaquuqda anaga aan raadinayna inay ka mid tahay xuquuqoyinka waxay ka mid tahay ah asaasiga ah oo ah xal waara si loo heli lahaa waa saddex wadan saddexaad inay loo helo inta badan Mareykanka ayaa qaata iyo wadamada kale oo Yurub wadankooda in lagu celiyo iyo wadankay joogaan inay la isku dayo inay integration mise isku milmid
dagaalan loo sameeyay ayna la takoorin oo xaraq xooti ayna ku xareysnaan qatar way xaraq xooti 30 sano ay ku jireen marka in arintaas wax laga bedelo anaga waan qabnaa sanadooyinka aan soo dhaafnayna waxaan u galnay olole xoog leh in wadamadan tijaarta wadamadan yaani loo yaqaan dadka dib u dejin u sameeya inkastoo in dad walba la dejin karin hal boqolkiiba halkii yaani 1% dadka populationka ku nool ayaga kali ayaan u heli karnaa inay wadan saddexaad la geeyo marka inta Donald Trump uu joogay Mareykankana waxaa mamnuuc ka ahayd inaan Soomaalida ayna soo geli karin laakiin hadda inta dowladda cusub ay imaatay way fureen dadka dabcan la diiwaan geliyay oo darifooyinka gaar ku ahayd markii la eega dadka u qalmay in la bixiyo ilaa qof walba oo qaxootiga jooga looma heli karo inta wadan saddexaad loo helo laakiin in waxa loo heli karaa durfad caafimaad ma durfooyin kale oo maartay qofkaas asaga noloshiisa dib gooni ah haysata yaa la sameyn karaa dib wadan saddexaad la dejiyo taasna aad iyo aad baan hadda uga shaqeynayna waa gartay ambassador maxamed cabdi dadka hadda xiriyaha qaxootiga joogay waxa laga yaabaa qofkii shalay soo qaxay inuu haddana uu guursaday qof sharci kenyan haystay ilmahan hadda dhashay oo laga yaabaa dhowr iyo labaatan sano inay jiraan in aabahood midna soomaali ka yimid oo qaxooti yahay midna kenyan yahay oo sharciga haysto iyaga laftirkooda see la isku waafajinaa sharciga kenya ayaa xuquuq gooni siinaya kuwa dadkan ilmaha ka dhashay guurka labada dhinac laba wadan ay ka kala imaadeen dadkan way isguursadeen ilmihii guurka ka imaada shuruuc xaqay wadanka ku leeyihin xuquuqay ku leeyihiin xuquuqday ku leeyihiin sharciga wadankan ayaa la waafajinayaa kuwaas marka way sahlan tahay in marka xal loo helo marka laga soo tago xeryaha qaxootiga dhadhaab waxaa jira qaxooti magaaleed oo magaaladii ku nool oo qaarkood business iyo ganacsi samaystay wax alyan kaar iyo wax noocaas ay magaalada ku joogaan iyaga laftirkooda maxaa qorshe oo ka leedihiin walaahi waxaan leenahay xafiis fingriiska waxaa lagu yidhaahaa yacni urban refugees qaxootiga degan caasimadaha waaweyn wadanka taas markaa ilaa iyo xad ma aha ilaa iyo xad qofka markaa inta badan dadka iyaga iskood u shaqaysta laakiin ilaa iyo xad wixii u baahan yihiin oo taakuleen ah mase haddii ciidan ahaan dowladda ee kenya ama marka qaarkood ciidanka uu dadkaasu dhibaato gooni u geysato waa dib baa maaragtay xaalkoodii loo fiiriyaa oo la caawiyaa marka kumaankun yaa degan Nairobi, Mombasa, Garis, Nakuru oo loo aqoonsan yahay inay qaxooti yihiin laakiin ay xarooyin ku xareysnaan dadka marka qaarkood waa dad shaqaysta mise waa taqtariin mise waa bicmistir nolosha dadka deegaanka ay la nool yihiin kusoo kordhinaya qaarkooda waa shaqo abuur xoog la sameynaya marka runtii dadkaas waa dad haddii sharciga wadanka in yar loo fududeeyo inta badan suurtagal ay tahay inay faa'iido weyn ay gaaraan marka hadda la yiri farihii waa laga bixinaa oo dadka fursad ay heleen sidee uga faa'iidaysteen falcelintoodii dadkii oo loo ogolaaday inay sharciga qaataan haddii aad usoo dhaweeyeen way dabaaldegeen wax ay sugayeen muddo badan oo ku taamayeen inay helaan ayay heleen rajo cusub ayay waxay u abuureysaa dhalinyarada qaarkood mustaqbalkooda fiican inuu fiicnaan kara yani markii akhriskooda uu hagaaga oo keli waxaa ka hortaagan ay ahayd shuruucda wadanka inay helaan si rasmi ah runtii arrintaas arrin waxay ahayd guul weyn ah rajo badan u abuurtay dadkii maaragtay dhibaatadaas sidii la kulmay maxaa yeelay marka hore kumayna tirigelin dhibka inuu qabsanayo waxay mooyaan wax sahlan oo qofku xarada intixaaraday ku jiraan ay kaga faa'iideysan karaan laakiin noloshoodii dambe iyo tii kale ayay runtii aad u dhaawacday waa gartay marka laga soo tago qaxootiyadaas iyo fursadaha ay helayaan hay-addiina UNHCR waxaad caawisaan dadka qaxootiga xeryaha ku jiro dadkan marka laga soo tago dad inta badan laga yaabo inay eheladooda caawiso dibadaha wax looga soo tuurtuuro maadaama dadka soomaalida ay yihiin dad iskaalmeeya adeega adinka aad siisaan ma yahay qof bini aadan wax ku noolaan karo oo xero qaxooti ku deegi karo qofkii aan gacan saddexaad helaynin horta annagu dadka qaxootiyaha ku nool horta wax ku filan ma siina weliba hadda soomaalida 30 sano ayay xarooyinka qaxootiga ay ku nool yihiin in ka badan annagana
dhaqaalaha aan helna dhaqaalaha waxaa ka helnaa waxaana siiya kuwa deeqaha bixiya dadka iyaga ahna waxaad moodaa muddooyinkan dhow inay aada u daali hayaan caawinaadka qaxootiyaha khasuusan kuwa soomaalida maxaa yeelay waqtiga wuu dheeraaday marka caalamkana sidiisi wax cusub ayaa indhahooda soo jiita waddanka sudan oo kale hadda qaxootiya ka soo baxaya south sudan oo qaxootiyaha ka soo guurahayaan meesha la yidhaha syria yemen indhahooda kuwaasaa soo jiidanaya soomaaliya in muddo hadda qaxooti soomaaliya ka soo baxaya oo kenyada soo aadaya mala dagaalka sokeeya wuu dhammaaday marka inta badan waa dadkii horaan joogay kana noqon karin dadka markaa gacankuhaan joogtay u baahan yahin gacankuhaantii hay-addii markaa haddiiba dhaqaalahii ay helaysa ayna helaynin aada iyo aada bay runtii yay culays badan uu halkaa ka soo fuulaya mase raashinka ha noqoto mase caafimaadka ha noqoto laakiin soomaalidu maadaama dad wanaagsan iyina iyaga istaa ku leeya mase kuwa degaanka jooga hataa ku leeyaan walaalahood qaxootiga mase dadka dibadaha u baxay dadkay ka tageen hataa ku leeyaan mase dadka soomaaliya ku noqday waxay kuwii ay qabriyaha kasoo hataa ku leeyaan dabcan meelo badan ay ka helaan taakuleynka noloshooda ay ku maarayn karaan halkan inta badan nabadgelya iyo tacliinta iyo caafimaadka sidaan hadda u dareemaya maadaama soomaaliya ayna jirin dagaal sokeeyo oo maanta dadka ay soo qufmaayaan kuwa hadda jooga ayaa waxay u baahan yihin marka in loo hagaajiyo dagaamadii kasoo tagaan siday ugu noqon lahayn maxaa yeele aniga ma qaba cimri qof iyo ilmahay sii dhaleen inay xaal qaxooti ku dhamaysan karaan marka waxaan qabaa dadkan mustaqbalkooda inuu ku xiran yahay markay waddanka uu diyaar noqdo inay dib u laabtaan weli ma kala hadasheen dowladahooda dowladda soomaaliya dabcan shirki ugu halkan aan ku sameynay shirka ugu horreeyey oo heer madaxweyne ah halka nairobi waxaan ku sameynay 2017 bisha march waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne farmaajo iyo madaxweyneyaasha idil gobolada igaad ka tirsan waxaa laga hadlaya hal waara qaxootiyaha soomaaliya si loogu heli karaa halkaa waaro oo ku xiran inay soomaaliya ay degta marka dowladaha dariska inay ka caawiyaan dowladda soomaaliya iyo beesha caalamka dowladda soomaaliya si duruufooyinka gudaha soomaaliya looga bedeli lahaa dadkana iskood marka iyagoo jeclay dib ugu laaban lahay waa gartay hadda kenya ololihii waxaa ka jira doorashada laftirkeeda sidee kuula muuqataa doorashada sanadkan kenya waxay ku fiican tahay ololaha doorashada waqti uu leeyahay waqti la filaya yuu leeyahay bisha sideedaad sanadkan ololihiina wuu socdaa hadduu bilaawmay aada bay xarakaad u jirtaa oo isriixriix u jiraa oo isxulufeyna u jirtaa lakiin waxaan rajaynayaa anigu inay doorashada dowlad nabad ay noqon doonto xukunka dowladnimadana iskala wareegi doono si waafaqsan dastuurka waddanka oo nabad ah taasoo kenya runtii ay ku amaanantay marka loo fiiriyo gobolkan hadda aan ku nool nahay sida waddankan xornimada u heshay doorasho isdaba joog ah oo 5 sano oo mar ah oo madaxda isbedelaan oo soo dhismatay oo soo kortay ayaa ka jirtay waxaana rajaynayaa insha allah mustaqbalka inuu waddankan uu dimoqraasiyantiisa iyo dowladnimadiisa ay sii xoogaysan doonto dadka halka ku noolna ay nabad ku noolaan doonaan maxamed cabdi afey soomaaliya wakiilka igad ayaad u ahayd waa kasoo shaqaysay laftirkeeda doorasha a ka socota oo xilligii doorashada madaxweynaha ay hadda nagu soo dhowday xildhibaanadii xooggooda ay socdaanoo aqalkii sanadka lasoo doortay inkastoo murano badan iyo khilaafyo ay dhaceen isjiijiid badan hadda waxbaa socda siday kuula muuqataa maadaama aqoon aad waddankii iyo dadkii u leedahay wallahi horta aniga waxaan u arkaa soomaaliya meel fiicanay maraysaa wax fiicanay ku tallaabsatay markii loo fiiriyay burburka ku dhacay dad badan waxayna garanaynin burburka xadka uu dhalmaa oo waddankan ku dhacay waddankan waddan dhisan oo dowladdiisa halmar ay duntay noqotay oo wasaaradooyinkii iyo ciidankii iyo nidaamka dowladnimo halmar isla burburay dadkii oo dagaal sokeeya ku dhacay oo iyagana kala fakaday oo kala shakiyey dagaamo kala degay dagaamadiina dowlad goboleeda ku samaystay muddo marka waxay u baahneed dad madax ah oo ka naxaaya oo dib u heshiisiintoodana u tartiibin kara
دولد نمانو كو حاجة كرا أكا دولد نمانو حاكمة ده دورشا دعيس وقت لغوبة لماي إناي دعت تاس وحي حوجيني كالسوني ايكيني وحي رونتي ايكيني سا داتك إناي آمنان مدح دا اي دوران آيان مركا بعدما هذا دورشا دي وقت لغو ترقال اينا دعين تيب اي حيكي انت اسري ريح ودنكو قديشيسا لكن وحا هذا كفر حسان هاي وحي لصوم ريبا إن هذا اللوت اللابسدي وجه عصب أو أه وقت كوان إن حل دبانا ده ودن كلو صادسة إسلام مركزنا الدولة مدحين عصب لدورت تاسع إن حيلتها هي سوماليا مستقبلك كبد بادي كرتا إذا إسكبد بادي كرتا عالم كان أكبد بادي كرا مركا أنا هو لبعض كن markii ugu horeysay inaan Soomaaliya taga iyo maanta 20 iyo dhowr sano kadib faq waxa u dhaxaya waxa isbeddel weyn waxaan garan markii aan dib u heshiinta aan sameeyneenay dhowr garoon Muqdisho kale inaan shan garoon aan ka shaqeynin Ciisle iyo Daniel iyo Baladoogle iyo kilometer 50 iyo حتى لكن هل عاصمة هل إيبور هل دكت عاصمة دي ودنك أورنتي سو كريسة سومالي دي أورنتي أدمو دفع لها قبيل إني هادا كبح دي و هادا أريق أرتدي دا قبيل كتنا معنا هيا سياسين تمو أجي مستمع الحديث لكن سياسين تاكار مرو بإيه خدان ونغونا هيا شيئا قبيل كليرها هرمور وين أيا لغو تلابس دي waxaan u rajaynayaa guul inay gaarto wadanka oo horumarkaas ziyada la siisamay si marka dadka ka maqan Soomaaliya wadan walba dadkiisa dhise dadka ka maqan Soomaaliya ku soo laabtaan ka qayb qaataan dib u dhiska wadanka ka qayb qaataan horumarinta wadankooda eeyna sharaf noqonin inay Soomaali 30 sano kadib ay xal qaxooti ku aruurto oo raashin beesha caalamka sugto iyo taa kulan in hadda waxa jirta xukuumad xil gaarsiin ah oo shaqadii wada oo doorashadii hadda looga fadhiyo iyada laftirkeeda sidee wax wada sidee kula muuqataa xukuumadda iyo wasaaradeeda wallahi hadda aniga ma ogtahay maadaama hadda heshiis la gaaray xukuumadda iyo dowlad goboleyaasha ta isku imaan madaxweynaha uu fasaxay heshiiskaas inuu dhaco soo dhaweeyay waxa muhiim ah marka in lagu far adeega heshiiskaas xukuumaddana heshiiskii la gaaray sida loogu tiragalay umbeel mariso si wa yani waafaqsan wixii lagu heshiiyay Soomaalidu dad jacal waay wixii lagu heshiiyay inay sideeda loo meel mariyo haday istaba mariyana arkaan waxa weeye dad dareenkooda u kacsan yahay marka wixii lagu heshiiyay inay sidii lagu heshiiyay ay noqoto dadka rajac cusub loo abuura dowlad cusub maarta ay dhistaan dib u heshiisiin ujeesadan anigana waxaan ku baaqi lahaa dawladda soo socoto inay isku dayda inay la soo gabagabeeyo si waafaqsan dib u heshiisinta Soomaaliya iyo Soomaaliland midalan maarta ay arinta muddo badan soo jeedintaysay oo dib u heshiisin lagu soo dhameeyo oo iyaga marka ay saas Soomaali waxii heshiis ku tahay marka hadana dib ay u abuurto rajo dadka dhalan doona iyo kuwa da'yarta ah Soomaalida ay ku noolaadaan maarta dad iyo waxay marka aabayaashood iyo jiilka iyo korriyay runtii u sameeyeen sidii hadda tahay oo hadda xaalad say tahay danna umaha Soomaaliland danno umaha Soomaali guud inteeda kala danno umaha marka arintaas yaa waxaan ku boorinaa dawladda mustaqbalka dhalan doonta inay ku aansato in la soo gabagabeeyo Soomaaliland Soomaali arintaas aad looga shaqeeyo oo khilaafkaas si iyaga ay heshiis ku yihiin lagu soo gabagabeeyo aad baad u mahadsan tahay inta ayaan gudahan ku soo gabagabeynayaa wareysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa ambassador maxamed abdi afey ergaga u qaabilsan arrimaha qaxootiga geeska waa mahadsan tahay aad u mahadsan tahay shukran